madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa shir jiraayid oo uu ku qabtay magaalada Dubai ee dalkan isu taga Imaaraadka Carabta. Waxaa ka soo qayb galay saxaafadda adduunka iyadoo halkaasi su'aalo lagu weydiiyey. Madaxweynaha ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khudbad uu kaga warbixinayo bilicda dalka iyo barwaaqada Soomaaliya taalla. Waxaanu sidoo kale ka hadlay in dalka la maalgeliyo islamarkaasina wadamada maal gashanaya loo ogolaado. Waxau sidoo kale ka hadlay shirkadda DB World ee ballaarinaysa dekedda magaalada Boosaaso, isagoo sheegay in dastuurka Soomaaliya ay u ogolaanayo in dowladda Puntland ay la gasho heshiis dowladaha kale ee waddanka maal gashanaya. Waxau sidoo kale ka hadlay arrimaha khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka, isagoo sidoo kalena sheegay in loo baahan yahay in xal laga gaaro maadaama uu waddanka Imaaraadku yahay waddan aynu muddo badan xiriir wanaagsani ka dhexeeyey. Madaxweynaha Puntland ayaa markii ugu horreysay ku khudbadeeyey luuqadda Ingiriiska su'aalana lagu weydiiyey. Su'aalaha lagu weydiiyey ayaa waxaa ka mid ahaa xiriir miyay la leedahay Puntland dowladda Qatar. Waxa uu sidoo kale la weydiiyey xiriirka Soomaaliya maadaama uu xumaaday iyo dowladda federaalka iyo Imaaraadku miyaanay saameyn weyn ku lahaan karin Puntland. Waxa uu sheegay inay Puntland tahay dowlad goboleed ka mid ah Soomaaliya, balse uu yahay dowladda federaalka inay ka madax bannaan tahay dowlad. Waxa uu ku jawaabay in dowlad goboleedka Puntland uu yahay maamul goboleed dastuurku u saamaxayo inuu heshiis caalamiya galo. Madaxweynaha oo marka ugu horreysay ku khudbadeeyey luuqadda Ingiriiska, aan idiin soo gudbiyo. It occupies one-third of the Somali territory and comprises one-fourth of the Somali population. It's strategically located and is the only state that borders both the Red Sea and the Indian Ocean. It's also the gateway. Somalia is a federal government. Why do we have chosen, and it's important to understand the concept of federalism in Somalia? The idea of federalism was to establish a state government is responsible for certain government functions whilst ensuring federal government that upholds the nation's unity. Somalia's collapse of 1991 was the result of centralized power and the Mogadishu city state. Somalia is not Mogadishu, and Mogadishu is not Somalia. Madaxweynaha Puntland markii shirkii jiraayid uu dhammaaday ayaanu wareysi gaar la yeelanay. Waxa uu noo sheegay warbixinta: waxaan maanta halkaan imid inaan adres gareeyo midiyaha UA aan kala hadlo dhowr waxyaabood. Mida horeysa waxa weeye calaaqaadka labadooda ka dhexeeya inuu yahay calaaqaad ay lagama maarmaanta in la ilaaliyo. Calaaqaad aan isleeyahay waxaa ku yimid waxyar oo turaaturaan, laakiin aan rajaynayno in uu dib loo saxo, dib loo hagaajiyo, sababtoo ah labada waddan ma kala maarmaan, dadka UA ina waa dadka Soomaaliya, dadka Soomaaliyana waa dadka UA, sababtoo ah waa isku xirannahay, ganacsiga naga dhexeeya. Dad badan oo Soomaaliya ku nool halkan ka shaqaysta, dad badan baa ganacsi ku leh. Labada waddan waxaa jira laba waddan oo waa garan kartaa waqtigii Sheikh Zayed bin Sudan Al-Nahyan uu dowladda madaxweyne ka ahaa bilowgii, iyo Soomaaliya xiriir ka dhexeeyey, dadku si isu jeclaayeen. Marna marka in la dhubiyo sabo la-aan, iyadoo wax reason oo saxa aysan jirin dhiri, la dhubiyaa sax maaha. Waxaan rajaynaa marka xilaaqaadka laba waddan inuu hagaago, waan rajaynaya inuu hagaago calaaqaad labadoodood oo kasta ahi. Waa iska dhacda marka qaarkood inay ku timaado xoogaa yaro turaturaa saan sheegay, laakiin waxaan rajaynaa in arrintaasi ay ka baxdo hagaagto. Sidoo kale dee in wixii maalgashi dalka ah dadka dhan bay dam u tahay, waddanka la maalgeliyo ama ha ahaadan UA ama ha ahaadan waddan kale oo iyo kambaniyo kale oo waddamo kale ka yimaadaahay, dalkeennii khayraadkiisana ka faa'iidaysano inay waddanka la maalgeliyo, in shaqo loo abuuro dhallinyarada si aysan ugu biiro shabaab iyo daacish iyo burcadbadeed iyo tahriib. Waxaa la rabaa in aanu abuurno jawi wanaagsan oo maalgashi dalkeena abuurnaan laka rabaa. Waa wax waajib ay nuuleenahay dowlad goboleedyada, waa waajib ay leedahay dowladda federaalka laftigeeda inay doorkeeda ka qaadato inay fududeyso in waddanka la maalgeliyo oo umada ku shido. Waxaan ogahay madaxda dalka Soomaaliya laftigooda in fikra ay dalaa qabaan,
أنا كل فكر دولين فكرت مع دو مع القشرة خد كبرينسة لما رجلين أيوة صرت هدي هذا واجه وكملية وضنك مع مروه أو عنا وضو تكلها الصوارية أنا أعرف أنا كمل أو عنا وضو وضو ما كلا أو مع القرين كلا دفع وتشوفه صرت وضو عنا خيرات بدلة وضو عنا هاي يعني تاتشي لما كل أيوة لكن خيرات الطبيعية جات لكن واحد الله وحوية لكن هذا أقصى صار العين يتكون رشدي يو حالي هذا أبونتي حاول بعدنا هيك بريشة دول أنت هو كان حاول بعدنا بتشلو خرط قوة السماء قد قوة برواقه لكن حاول بعدنا هاي ده على هو ده يتنور شو ده إذا كفى إذا سنة إذا ما نكفى السنة يا دمها مركا وحرير كلا فائدينسي لو أدنى عمها بيد خلاك اللي يدنك خبط معها إمارات يقولك أنا عندك قارب ما قبته سؤال كله يدنك قارب ما قبته ولا كلا فائدين سريعة ولا لو ده شغيني إن شاء الله ساسوي وحنا وعربنا وحكرت أنا وعمري بمشروع وحنرجعين علاقات كنا نقول إنه هجاجو وحنرجعين يا ورجع الدور الصغير رفتيجو ما حد يدري أي أوش عليهم أي علاقات هجاجو أنا ما وش على سوته وحنا إن شو جا حتى أبو رمي وأنصحه هاي المشروع كبره طلقنا وهجاجو حرفنا هجاجو الناس طلق الصغير سو قارب إبرد سو قارب أنت أمي وراء عبد الرزاق شبعان SBC Dubai.